Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacanba wadiyaar meel ugaa joogtaan iyo si walba muuqaygii idiin soo gaarayaba ku soo dhawaada qodobada raadiyaha iyo telefishanka City Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaya caawa haddii ee baweyne uu karaal noqdo anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo xoojiyay sidii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab; qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo laga diiday lacagaha shilinka Soomaaliga; dowladda Puntland oo kaga digtay dowladda Somaliland in ay keenaan kaararka codbixinta deegaana ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland; ciidamo militari oo ku qulqulaya deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose; odayaasha soo doortay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay guddi cusub; dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale dhowr ayaad ku daawan doontaan raadiyaha iyo telefishanka City Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar ee u diyaar garoobo mar kale. Warkii oo dhammaystiran.